dhalinyaradiisa ababulshaha oo ka shaqaysa u damqashaday uga gargaarka ummadda tabaalaysan ee abaartu halakaysay ayaa waxay xaflad ku qabteen howlka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarta ururkani isu abaabulay inay u gargaaraan ummadda tabaalaysan. Afar degmo oo gobolka Mareed Jeexa ayaan hore uga soo ururinay xog ururin oo howlkan aynu maanta fadhino aan kusoo bandhignay ay kala mid yihiin muuqaalada aynu hadda kala daawan doono. Xogtaasi waxay ahayd mid qoraal ah iyo mid muuqaal ah, assessment dhammaystiran oo deegaankii dadkii xoolihiiba abaan soo samaynay. Iminka wiigii ugu dambeeyey, labada wiigii ugu dambeeyey waxaanu ku maqnayn degmada Buu Hoodle ama gobolka Buu Hoodle, halkaasoo markii hore aanu gaarsiinay gurmad daawooyin iyo cuntiya biyo isugu jira, laakiin markii dambe aan xog ururin iyo kasoo sameyno muddo laba wiig aan kasoo shaqaynaynay xubno caafimaada tiimkayga ka mid ahaa, qolooyin saxafiyiina iyo qolooyin kalaba duleedka Boora. Waxaan kusoo arkanay qoys 15 qoys ma haystaan cunto, ma haystaan daawo, bal caruuraha qaar waxaa kaga dhacay shuban biyoodka waa ku dhacay, caruuraha qaarkood jadeeca kaga dhacday. Markaanu isnaana kaanooliyo duwooyinka u qaada meeye ardaydii jaamacadaha iyo nutritionka ardaydu wax ka baxday, waanu soo bandhignaa jaamacada diintaas oo caafimaad baa ka baxday, weli qofna caawiye ma helno. Sidaa hore loo sheegay, waxa aynu ognahayna waddankeenna abaar baa ka dhacday, abaar ballaadhan, abaartaa ilaah baa keenay subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa barwaaqo waaka ilaahay huwa aladii yuxyi alarda bacda mowtiha, ilaahay dhulka waa ka soo nooleeya kadib marka dhulku dhinto. Waayaamaha abaartii dhacday ee muddada badan ka taagnayd geeska Afrika ee aynu ku naalo, guri ay dhaaftay xeeb iyo buur iyo bannaanna aanu jirin inta Soomaali degto, saynu ognahay ayaamihii dambe ilaahay baa soo qaboojiyey in badan oo ka mid ah. Halkaa waxaynu odhanaynaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lambar wan waxaa ugu horeeya biyaha hadda maalmii dhowey tokan maraayay ta yeer way naafici lahaayeen haddaynu habaysanno oo aynu isu kaashanno dhallinyaro waayeel aqoonyahano mas-uuliyiin dhammaanteen haddaynu gacmaha isqabsanno aynu shaqayn lahayn wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Ta kale dalka hadda meelahan badan ee muhiimka dowladdii hore waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso dadkaa gacantooda ku shaqeeyey ku dhisay. Innaga waxa laynooga baahan yahay inaynu raayi keenno oo aynu halkaa hore uga sii socono. Iyo sida oo kale xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabaddaasi iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ummadda Soomaaliland ugu baaqeen in loo gargaaro dadka ay abaartu halakaysay. Bahda ATG group runtii xirfadoodii iyo aqoontoodii ku daray inay taakulayn iyo gargaar walaalahooda tabaalaysan ay ku caawiyaan, aad bayn ugu mahad celinaynaa ilaahayna subxaana wa tacaala xirfadooda iyo xoolahooga ha ugu barakeeyo. Walaashay Khadra iyo Xamse iyo guud ahaanba Bahda geediga gurmadka abaaraha ee howlaha dareen kale ee ummadnimada runtii wax weyn ka taray soo qabtayna ilaahay weyn uga ducaynaa inuu ku barakeeyo. Waajibaadka qaarkood waa fardulcayn, qaarna waa fardulkifaaya, oo hadday inay qabatay inta kale way ka dhacda, haddayse inay qaban weydo ilaahay inta kale ku ciqaaba. Marka ciqaab guud oo ilaahiya bay ka furteen dadaalka ay sameeyeen iyo shaqada ay qabteen. Waxa laga yaabaa ilaahay ciqaab weyn ku sameyn lahaa ummadda inuu ugu kaadiyo walaal mar hadday ummadda ay ka mid tahay in saa u damqanaysa inuu ilaahay ugu kaadiyo laga yaabaa ay wad ku mahadsantihiin. Kulamadan oo kale iyo kuwa lamidka ahba waynu badinaynaa si aynu u buuxinay inagu waajibka ah irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, waa dhulka isaga naxariista buu ilaahay yidhi aniguna samadan idinka naxariisanaya waa shard. Abdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsen TV, Hargeysa.